حافظة هرسيد وحا اي كمي تاي حافظها الدقمدة جوهر اي حرونتا دبلت قبلات كهير شبالي ايا حيليقان وحا لقدر ايميا هرمر لنا عقا نعسيقا اه كاسي او اسوكا شدن دادك شعبك اه اي كودقان حافظة سي او ديالي وحقارد لهاد لي ورباهن تا ستي ايا شيقي ان حافظان اي كمي تاي حافظها اقوة وين اي دقمدة جوهر وحا اي نتل مامين ان حافظة اي كمي تاي حافظها لقويا قان هرمر كدنا عقا نعسيقا اه qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in waxyaabo badan ay iska bedeleen sidii hore ee ahayd inaysan xaafada ka jirin ganacsiyo waaweyn. Waagii hore aan yar yareen magaalada macnaha habka hadda ay tahay iyo habkii hore way kala duwan tahay. Dadka markaas aad iyo aad ayuu u yaraay. Hadda soo gelitaankii magaalada way weynaatay. Waagii horena anaga iskoolaadka dowladda markaan diganayna baasalaanan ku diganaynay kasoo qaba iskoor joor eyle waxuu ahaa iskoolka iyo buray meeshan wax kusoo baranay dowladda canshuurteeda aan kusoo baranay oo ilaa maaragtay hadda alxamdulilah todobaataneydii ilaa dugsi sare aan kasoo baxay. Macnaha Jowhar waa magaalada Jowhar ama waxaa la yidhi Jowhar joog maya Jowhar iyo Janaale jidda macnaha waxay ahayd jannada oo waxay ahayd markaas markaas xaafadan horseed waa la yaqaanaa xaafad la yaqaano waaye geedaa jirjirti mafahamtay xaafad oo qadiimi waa qadiimi marka waxa waaye wax hadda oon ku sheekayn karo aniga oo badan ma jiro wixii sheeke ahay waa laga sheekeeyey iyo dadkii oo is-aaminay obol aygoo kala nac ahaayeen oo hadda isku dhinac ay noqdeen bulshadii oo hal dhinac usoo wada jeesay marka waxaan rajaynaynaa inay dhinacaas ay ka wada socdaan oo ganacsigoodana midka midka kale uusan ficlin oo ilaahay wuxuu u qoro qof walba inuu heli doono insha allahu tacaala. Walaal waxaa ka mid ah horta fayristii laamiga hadda oosaan oo u qariban wuxuu ahaa kii Muqdisho loola aadi jiray garoona ku yaallo oo garoonka xaafadda Horseed la dhihi jiray oo kooxaha ay ku dheeli jireen wixii oo dhan yacni wixii shalay maaha wax dhan waa isbedeleen marka sida hore in magaalada lagu soo celiyo jididka nadiif noo naga dhigo ayaan ka codsanaynaa maaragtay maamulka iyo maaragtay madaxda gobolkaba. Halkani aan ku suganahay waa xaafadda Horseed. Waxa aana kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda xaafaddani. Waxa ay iiga warbixiyeen qaabka ay ahaa jirtay xilligii hore xaafaddani iyo halka maanta ay marayso. Sidoo kale waxa ay warbixin iga siiyeen xaaladda guud ee degmada Jowhar. Sahre Cabdixuseen Sahre Wadani, warbaahinta City, Jowhar.